odayaashii weliba wax garad ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay taageero buuxda siiyeen musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani. Wariyaheena magaalada Hargeysa ayaa faahfaahinta warkaasi noo soo diray. Madax dhaqameedka wax garadka boqorada iyo odayaasha koonfurta magaalada Hargeysa oo hoggaaminaya Suldaanka guud ee beelaha Soomaaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Hargeysa waxay taageero buuxda ugu muujiyeen murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro. Wax garadka, odayaasha, iyo madax dhaqameedkan oo iskugu jiray cuqaal salaadeen iyo boqorro ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa ee kulanka iskugu yimi maanta ayaa waxay dhammaantood cod dheer ku sheegeen inay taageero buuxda barbar taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah saddexda xisbi qaran ee u tartamaya hanashada hoggaaminta talada dalka Soomaaliland. Waxaana sidoo kale ay fariin u direen bulshada ku nool deegaanada ay ka soo jeedaan oo ay ugu baaqeen inay codkooda siiyaan maalinka doorashada xisbiga Wadani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa: halka walaalayaal waxaynu isugu nimid inaynu guud ahaanba ka fikirno dalkan iyo dadkan Soomaaliland minbar ilaa galbeed sidii aynu u dooran lahayn cid ku hagta hoggaan wanaagsan oo caafimaad qaba oo bari iyo galbeed ku walaaleeya oo maanta Soomaaliland halkay taagan tahay hore uga dhaqaajiya. Waa maalintay Soomaaliland ugu baahi badnayd. Marxalado badan baa lasoo maray, laakiin marxaladda maanta aynu ku jirnaa waxaa la odhan karaa halkii aynu tiigsananay waa meel aad iyo aad iyo aad uga hoosaysa. Sidaa daraaddeed waxay arrintani sababtay hoggaan dhaqan oo weligii ololayno inuu ololeeyo wax garab iyo aqoon-yahan rag iyo dumar inaan loo kala hadhin Soomaaliland damqashadeeda. Sidaa daraaddeed haddii aanu nahay hoggaanka dhaqan ee uu nagu hoggaaminayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diiriye, inaynu dooranay ciidda gal ahaan rag iyo dumar, miyiyo magaalo, guda iyo dabad, meel kastoo aynu joognay inaynu codkeenna isugu geenaynu ku midayno xisbiga Wadani. Minbarii laa galbeed waanu soconnay dadku laba su-aal markaanu nidhaahno hawshaas aanu u soconnaa waxay nagu lahaayeen laba su-aal jawaabood bay na siinayeen. Waa habsaanteena goormaa socotaan maydinka waxba doonaya iyo annagaaba idinka horeyne Wadani iyo soo gala idinku. Xisbiga maanta Wadani la yidhaah waxa weeye wadnihii dalka iyo wadnihii dowladda weyn. Raggii hore waxaanu ka soo gaadhay wadadii meel fukayraysa ayaa la raacaa, albaabkii hadhow laga furayo ayaa la istaagaa. Waxaanu leenay innagoo ah been weynta ciidda galoo miyirkeenna iyo maankeennaba qabna suldaankii guud ee Soomaalilandna uu inagu hadayo, waxaanu beeshayada mid miyi iyo mid magaalo u sheegaynaa inaynu raacnay xisbiga Wadani. Ama uu yahay suldaankii guud ee Soomaaliland halkuu inoogu jahayo, hadduu ku baaqay isbeddel waynu aqbalaynaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu lahayn wufuuddii ugu horreysay ee ka qayb gashay ergadii la diray ee loo diray gobollada ee ugu horreysay cid kastoo aanu u tagnaa. Waxay nagu tidhaahdaa mar haddaa maanta midowdeen annaguna codkayagu waa naga diyaar, hadday tahay bari iyo hadday tahay galbeedba. Arrinkaynu ku midoobnayna waxa weeye markaynu garanay danteennii oo maxay ah labada xisbi ee laynoo sameeyey ee u cidiya Wadani, midna maynaan lahayn innagu maynaan samaysan, laakiin waa laynoo sameeyey. Mid baa nafsigu ila waa cajiibe, waxaa soo booday kii nafsigu ina siiyey Wadani baa soo booday. Wadani baa dabeetana ummadi raacday cid adhiga xataa maraya meelaha aanu maranno markaan huuradiisa maqlo
بقبضنا وحاكو لانكاسي صواف ميري سلدان كقود إبلا سومالي لان سلدان محمد سلدان عبدالقادر وحانا وفرين دردارا وانا يواعي قلن اسكو جرتو جيدي مدح دقاميات كان ماان تاكو لانكاسي اسكو يمي يبلشيدة ديگان دا كونفورت مقالة دا هرقيسة وحانا وقو باقين وعودكو دا سيان حسبك معارض كي وداني وحانا هذا الذي سيكامي دا بسم الله الرحمن الرحيم دقال كي سوكي وحينو خد حالي صدح وحين لغو الهاجري دلك دقالي سين الهاجري دقالي مهين أود عيدنا وين كل هاي تيدا هبكي وولي لغا قاضي تصدح ما نلك الدولية مناسب توقصر سرعي سين كاين جري تيدا وولي لغا قاضي فهي يرسا وحا صوتا حلو كسبي وحيد بقى وطني ناس كم إن شغل كان بيتلقى غارية ما بعدي ده حزب جمرت الآن الدرسي وهم أو وهم أرك إن حزب ده حلقلة أو مدة آية ده كتر الكرة إنه ما يشقوا نيو لكن حزب جهرة ما يشهيستي إنه مبغار كوا طب مبغار سجى إسكلا حزب جاسر وحزب كلية وليتي والله صعدة كمية كمية ما توح زوجة إن أريد كهل أيام هواري يدعو يدفك كلا صعدة يقفون دعاء واحد بقى وضني دعاء الله الله يحج بقى وضني عدي يقول تاجر سبب ودعيني ولكن كان إيمان تيسكوكو يمادين مدح دقاميتكا وضياشا وحقراتكا إياقوينيها كاكسو جيدو كوفورتا مغالا دهر كيسا أيا وحاو كسو بيقميا وقتي أي مدوكوبان وافرعان مالا أي كهرسينيهين دورشادة مدح تويدا سومالي لان